waxaan hadda u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Mr. Cumar Cali Cabdillaahi si uu halkan isna kelmadiisii uga yidhaahdo. arrimaha kala duwan ee qarankeena, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo si gaara kooxda soo abaabushay ee ka muuqato farsamada iyo dadaalka iyo isku-dubaridka aadka u urka badan leh. Dhammaantood waan salaamayaa. Sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Waxay muujinaysaa qarankeena halkuu kasoo qara qaaday iyo halka maanta oo marayo waa fursad aynu isu qiimeynayno oo aynu dib u eegayno maxay noo qabsoomay markay noqoto ama ha noqoto infrastructure-ka oo ah kaabayaashii ama ha noqoto shuruucda ama ha noqoto farsamada ama ha noqoto ka faa'iidaysiga oo intuba yihiin qaybo muhiima oo tahay in mar walba aynu eegno. Wasiirka uu soo hadal qaaday soddonkaas sano waxaan rabaa bal anigu shakhsiyan teknolojiyadii isbeddelkeeda intaan ka ogaa inaan wax yar ka taabto. Waxaan garanayaa anugu qolyaha qurbaha tegay meyihiin kuwaa sideedii ugu hore u yaqaaneene anugu waxaan garanayaa ciyaartii ugu horreysay ee aan daawano ee aan duubnayn ciyaaraha la duubi jiray iyagoo la daba jabutay keeni jiray meelaha dib wax loo daawan jiray 4-9 waan daawadaano koobkee duubo 3-9 waxaan garanayaa iyagoo telefoonada loo tago ee dirdhaba amba jabuuti qofka raba inuu telefoon dibadda la hadlo ama ay jireenba shirkada markaa bilaabmay loorabo kale waxaa xusuustaa hal shirkad baa jirtay oo loo jiray Sound Telecommunications. Waxaa jiray hal meel oo laga daawado uu yaalo digital muxuu ahaa ama uu yaalo VSAT oo laga daawado maxaa la odhan jiray wararka. Waxaan garanayaa 2009 markii uu bilaabmay inuu internetku yimaado waxaan xusuustaa dadku may aqoon sida loo garaaco wax loo taageereeyo. Waxaa bilaabmay dadku inay markaa timingkii bartaan oo ku bartaan timingkii hore ee ahaa manualka. Haddana waxaa bilaabmay in la keeno iyaga oo ah electric. Intaa kadib waxaa bilaabay internetka isticmaalkiisii. Waxaan garanayaa meeshii ugu horreysay internet la bilaabay qof nin keliya taa yaqaanay sida loogu shaqeeyo kombyuutarka iyo internetka. Doorumuu dhammaan kaas ahayn jiray baasweedada isagaa hooyay isagaa u samayn jiray usernameyada markaa try samee wuxuu ku samaynayaa username baasweedna ku samaynayaa baasweedka meel buu ku qoranayaa markaad barin timaado isagaa kuu furaya aduu ma taqaanin xataa kuwa isaga shaqsanaya sheekaysanaya isagaa u qora maxaan ku yidhaahdaa waanu isaga fiican nahay gacalis waa wacalahay. Marka waxaad garanaysaa hal qof baa magaalada dhan u hayay baasweedada una sameynayay usernameyada xogta magaaladana u hayn jiray. Waxaan xasuustaa markaad ku dhufato bahalka lahan jiray MSN-ka ama hotmailka isticmaalayso ee tiraa inter aad tiraahdo waxaa la sugayay 5 daqiiqo marka waa iska sheekaysan jiray. Waxaan u haysanay inay wareegani qayb ka tahayba nidaamkan cusub oo wax la mooday wax iska caadiya la waxay hadibna la fahmayay ila uu cuslaa mararka qaar adiga in bogoska gaari baa lacagta kaa dhamaan soo iska bixi jirtay laakiin waa la farxsanaa inaad internetka gashay. Maanta waxaan arkaynaa inaan internetka ku isticmaalayno dhammaan dalasheeni way soo socotay jaamacadaha markii la bilaabay 1999-kii. Waxaan garanayaa floppy diski ma jirin de flashi waxani floppy diski baan wada isticmaali jiray anaga iyo inaanu saaxiibanahay oo marka la qorayo maaragtay muxuu ahaa la qorayo assignment diska ama la qorayo. Waxaan moodi jiray concept-ka fayraska inuu yahay fayras caadi oo hawada la socda oo hadduu ay floppy diskigu ay aanada wax ku duuduubin uu kaa galayo injin intaan waraaq ku duubno oonu injinada ku xunaan jabada ku sidan jabay floppy diskiga sababtaa concept-ka fayraska waxaan moodi jiray inuu yahay wax hawada la socdo kan caadiga ee maaragtay ah organic oo kale ah. 2002-dii cabuud waxaa la keenay Macintosh computers computer Macintosh cid calaare cid ku shaqaysaa labaad isku shaqaysaa labaad boqolo mare kano keentay waxay u rakabeen laakiin ay isticmaalay Macintosh lama isticmaali garanay. Arrimaha waxaa lagu soo sheekeynayaa dee maantana waxaanu joognaa in nolosheena gebigeediiba aynu u isticmaalo technology ama ha noqoto xiriir qof iyo qof ama ha noqoto xiriirka institutionska ama ha noqoto qofku xataa waxa ugu yar inuu ku dalbado cunto ama inuu muxuu ahaa wax suuqa u yaalla uu dhaweeyo u isticmaalo intuu garaaco
ولا حرينه برجع لو كان سوى سكفلي ترانسفورميشن كان انتهى لقنا عين سكوت الكاسي أدون كواي وخلاص ما نهاي إنك لكن سجارة طبعا يعني لو شيء يدق عليه هنا صوت واحد مودين له وما له مئات كوجهر مرة أما هلا ما شرك ده مرفة كا أما هلا متصل الحكومة دي دول دول استعمالهم أما هلا متصل هيك قف هو استعماله أنت مرة كي ما ضو سديس أحد إلى محور مر وراء تكنولوجيا دو نحر كي ما هي إنفراستركتشر كا ما أها محورها قلب كا لكن هو حقته مر وضو حقته أي نو استعماله لا يتاح حق كفن أو الفاقدي أو الأوروبي أو السوق بين كرو الاستعمال كرو واحد كيري سائر النكو ما كلا قرشين يو رقعها سياسة أرميها بمشي الله استعماله لبا إن لو لسه عدي سبدل ككوي مريء عملاده سبدل ككوي مريء محوها صعبين تاي كل ده عملاده دجان كا إيوه سوق بود بالله سعد كا سبدل كفشر أدوم كا أما هنقطة سياسية أما هنقطة ميد بالشوم قدر بصدحات يعني سلاح مهم وح صعبين كوي أشي سيدو كلا أرميها سي نظام كي وح برشلا وهذا التاني بقى ديوه مركي يكفر ومعها وبيمي أحيانا هو جوه الرجال وقالي واحد وقالي دوب جوه باي كونتينيوتي أنا واحد كلا قام بقى دوب واحد كنت هني باتو أما هم قط واحد لإيمين يوم أما هم قط معلومات لافسر يوم أما هم قط أرض كتير شامع مركها واحد مسنا هي يوم مركي لوي بعد أرميها برشلا عافماتك ورختر كاف وكرة لنا يوم واحد برشلي ومعنا كل شيء بقول واحد كبر يوم أرميه برشلي حريرك لما مركها تقوقي ما يسوي سود المكوك يعني marka laga dhaqaalaha oo ama hal noqoto de macluumaadkii la isdhaafsanay ama dalabkii waxna dalbanay ama marka weeyo tahay shirkadaha iska diwaan gelinay wasaaradaha kala duwan tan ma wax keenta qofku inuu hawfudeyn oo sameeyo oo ganacsiga ay wal qaadan jiray muddo dheer si fudud qofku isku diwaan galiyo waxa kale oo meesha ku jira isna imanaya wixii loo oran jiray nidaamkii lacag bixinta oo halka jooga ay qofku dalban karaa jeen ka dalbanaya alaab isoo halka jooga ay lacagti diraya isoo halka jooga alaabti xata qiimeysan karaa tayadeedii dana socon kara halkay ka soo bilaabatay iyo markay soo gaareysay wax kale u fudeynaya in dawladda marka laga bixinta cashuuraha oo ogtay in lagu guuleystay in nidaamka cashuur bixinta laga dhigo nidaamka muxuu aha la xiriira tiknoolajiyada ku saleysan wax kale u fudeynaya inaynu dhalinyarteeni ay shaqo abuur ka hesho marka hore marka labaad iyagu ay hal abuurkooda ay ku keenaan nidaamyo cusub oo shaqo lagu abuuri karo barnaamijyo keen karaha u fudeynaya iyaga laftooda ay dib u iibin karaan tabaan arimaha sanow muhiim waxa kale oo qayb ka yahay marka horba la sameeyay qorshaha horumarinta qaranka oo ku tiirsan ila shan tiir tiir kamid ay imiga waxa loo guuleeyay waxa la doon technology and innovation in qabala saar oo technology intii jirteena la isticmaalo laga faa'iideysto innovation iyo hal abuur cusub lagu daro oo inagu ay uga faa'iideysano habab cusub adduunka Soomaaliya waxa kamid ah meelaha ugu horeeya ee loo isticmaalo technology in lagu la isku gudbiyo lacagaha meelaha ugu horeeya adduunka oo ka baranayo ama ha noqoto infrastructure ama shuruucda ama farsamadana aad iyo aad ugu horeeya marka hadeen soo ururino qofka iyo bulshada iyo qaranka ma ku saameen ayay ku leedahay isticmaalka technology-gu waana meesha hadda adduunka gabigiisuba ugu guuray hadii la kala badjana waxaan jeclahay waa garoonka kaliya lagu kala badanayo soo taa waa xii kaloo dhanba hadaba waa la soo dhaafay wadamada inagoo kale dibiga soo koriyayna waxay u tahay waxa leap frogging inaannu adduunkii naga horeeyay intaynu daba socon lahayn inaannu meel gaaban kaga soo baxno oo aynu mar dhow aynu noqono wadamada dhaqaaluhu aadka ugu saleysan yahay technology iyo farsamada ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha waxaan aad rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda horumarintii intii wasaaradda joogay isbeddel weyn oo muujinaya qaranku inuu ka dhab tahay kana go'an tahay inuu isticmaalo ICT dowlad isticmaalo horumarka qaranka qayb ka qaatay dhamaantii ma maasantiin raali hadana waan dheereeyo salaam aleykum.